kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran kanaalkeena kaamil drama meel walba dunida ka joogtaan fadlan kanaalka hadii aad ku cusubtay subscribe saaro gambaleelkana ha iloobin si musalsalada degdeg kugu soo dhacaan sheer dhe saaxiibtaada gaarsii muuqaalkeena hadii aad ka heshadna like inoo saar waxaan gudagelinaa falanqaynta taxanaha xiisaha la ii marjaashali ama geesigii reer marjaashali sida u taqaniidba xilqadiisii 15aad taasoo u dhiganta afka soomaaliga ama dadka astaanka daawada waxay u dhigantaa 5 xalqadood oo kale ah xalqada 71 ilaa xalqada 57aad 5 xalqadood ayuu u dhigantaa xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay hore markii ninkii ahaa Najati uu horjoogay Jalal oo hub ku hayay Najati wuxuu Jalal hortiisa ka qirtay dambi walba iyo wajigiisa dhabtaa wuxuu dhahay aniga ayaa dilay Umar sidoo kale tan aniga wax walba ka dambeeyo waxaadna ogaataa Jalalow Umar inuu aabihii yahay anna aan aabihii gacantayda ku dilay sababtoo ah xilligaas waxaan u malaynayay Cabdicasiis inuu aabihii yahay oo markaasi Mahuur iyo Ixsaan aan isku aabanahay laakiin gadaal dambe ayaan ka ogaaday inuu Umar aabihii yahay sawaashina aan isla dhalanay sidaas awgeed aabihii baa gacantayda ku dilay qoyskaasna waa cadowgayga argoosi baan wax walba u sameynay haddaba wuxuu gaadayaa Jalal mindi ayuu caloosha ilaa kaliyaha ka gelgelinayeen ilaa Jalal dhulka uu ka dhaco Jalal naftii ayaa ka bixirabto isagoo markaasi dhoonta mindi ka gelin raba haddana booliskii ayaa meesha imaanayaan Najati qorshe cusub ayuu sameynayaa mindi ayuu caloosha iska gelinayaa gacantana uu iska sarayaa uu iska qalayaa si markaasi booliska dhuubeen uu ugu sheego booliska oo markaasi guriga Cabdicasiis oo imaadeen inay baaritaan ku sameeyaan maadaama Cabdicasiis iyo qoyskiisa oo dhanba darooga lagu soo eediyey haddaba booliskii waxay imaanayaan ninkii Najati ahaa oo dhaawacan iyo Jalal oo markaasi nafta ka bixirabto labadoodiiba ambalas ayay ugu yeerayaan goobtii ayaa laga wadayaa Najati waxa leeyahay waxaan ka dambeeyay wuxuu dhahay waxba ma xasuustay ambalas iigu yeeray markii halkii laga wada labadoodiiba dhakhtarkii waxa la geynayay isbitaalkii oo la dhabiibayeen dhinaca kaleeto Cabdicasiisii qoyskiisii waa la soo waday intay wadada ku soo jireen xayskiisii baa muran bilaabayso ugu dambeyn saldhigga booliska ayaa la keenay markii saldhigga la geynay halkaasaa lagu wareysanayaa kolba mid qof walba qol gooni ayaa la geynayaa ayadoo su'aalo la weydiinayo maadaama daroogo lagu soo iidiyey diyaaradahoodana 5 kiilo in ka badan oo daroogo ah laga helay mid walba markii su'aasha la weydiiyey wuxuu dhahayaa waxani waa shirqool anaga daroogo kama ganacsano mana ku lug lihin dadkan oo lagu soo iidiyey inaan la shaqeynay argagixisadaan wax aan ka ognahay ma lahan waxani waa shirqool iyo ceebeen anaga sumcadeena sharafkeena dhulka lagu la galaayo wax aan anaga ka ognahay ma lahan Cabdicasiis baa sidaas dhahay oo xeeskiisa dhahayso oo wiilkiisa Ixsaan baa dhahay oo sidoo kaleetana xaaski Ixsaan dilishaad baa sidaas dhahayso ilaa Mahuur Mahuur xitaa sidaas bay dhahayso adigoo intoodaba saldhigga booliska lagu hayaa ciidamadii booliska iyo taliyihii saldhigga waxay go'aansanayaan kiiskan inay si fiican u baaraan taasi beddelkeedna dumarka la iska fasaxo labada nin xabsiga lagu hayo ee Cabdicasiis iyo wiilkiisa iyagana maxkamad la saaro sababtoo ah haweenka wax dambi ah kuma lahaan ayaa la dhahayaan saddexda haween ee kala ah Mahuur xaaska Cabdicasiis iyo xaaska Ixsaan saddexdoodiina guriga looma diray oo guriga baaritaan ayaa ka socda lil dhahaya maadaama guriga dhib kaleeto uu ka dhacay ninkii Jalal ahay isbitaalka la keenay xaalkiisa waa xun yahay waxaa markaasi kor jooga oo ah saaxiibkiisii Nafshad Nafshad baa la jooga gabadhii kale ee markaasi ka tirsaneyd ciidamada sirdoonka iyadana mar walba waxay soo wacaysay taleefankii Jalal markii uu gali waayay kii kala wacday wuxuu dhahay Jalal xaalku waa ku xun yahay waa dhaawacan yahay isbitaalku jooga isagii Najatina waa dhaawacan yahay dabcan labadoodii ayaa isdagaaleen gadaal ayaan wax walba ka ogaaneynaa laakiinse waxaad ogaataa Jalal inuu dhaawacan yahay sidaas ayuu ku dhahayaa kadib bay leedahay sidaas taana waan imaanayo ninkii sawaashi ahaa akhbaar buu sugayay Najati waa la daaweeyey dhaawacii suu fududay isaga ilaa isaga wax isgaarsiiyey booliskii markay u imaadaan waxay dhahayaan bal sheeg maxaa kugu dhacay
wuxuu dhahayaa aniga waan cabsanaa, cidda falkan igu samaysay ma garanayo, laakiinse Jalaal baa ii badbaadiyey. Jalaal intuu ii badbaadinayay isagana dhaawacyadaas ayaa loo geystay, Pentas ayuu sheegayaa. Waxaa kaloo loo sheegay in qoyskiisii lagu iidiyey daroogo iyo kiisas waaweyn. Wuxuu dhahayaa qoyskiigu waxas shaqo kuma lahan, isaga la baxariyey oo booliisku u wacay xalqadii hore. Haddana wuxuu leeyahay qoyskayga shaqo kuma lahan, Jaliin been ah ayuu sameynayaa. Wuxuu dhahayaa qoyskayga wax dambi ah ma lahan. Waxaa la leeyahay adiga shirkadda miyaad ka shaqaysaa? Wuxuu dhahayaa aniga shirkad kama shaqeyn, guriga leeyahay 24 saac joogay. Qamrigayga halkaas isaga cabaya, cabtooy baan ah uu dhahayaa. Haddaba booliskii ninkaasi way iska fasaxayaan. Kadib ninkii Najati ahaa dharkiisa ayuu gashanayaa, maadaama dhaawac fudud uu ahaa. Taleefan ayuu isbitaalka ka helayaa, wuxuu wacayaa Sawaash oo walaalkiis ah. Wax walba ayuu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay Sawaashow, wax walba waan sameeyey anigu, tallaabo walbana waan ku dhaqaaqay, laakiinse hadda isbitaalkan joogaa waan caafimaad qabaa. Aniga kuu imaanayo oo sheekada kuu kala dhigdhigayo, intaan kaaga imaanayo tallaabaha qaadin buu leeyahay, aniga kuu imaanayo. Gabadhii mahuur ahayd ii hawahiyo, markaasi haweenkii kale waa lasoo fasaxay oo qoyska Cabdicasiis ahaa. Abukaatihii wuxuu u sheegayaa guriga ma aadi kartaan, waxay dhahaysaa maxay tasowtan u aadinin. Waxaa loo sheegayaa guriga inuu dhib ka dhacay, walaalkeed Najatina la dhaawacay, isbitaalkuu jooga hadeer waa caafimaad qabaa. Sidoo kaletana waxaa dhaawac daran soo gaaray ayaa la dhahayaa Mahuur, ninkii adiga ilaaliyaha kuu ahaa ee Jalal, kooma ayuuna galay ayaa la dhahayaa. Aad iyo aad ayay u naxaysaa markii warkaasi ogaato, degdeg ayay kusoo aadaysaa dhankii isbitaalkii uu joogay. Laakiin saxaafaddii ayaa banaanku ku qabsanayso, saxaafaddii ayay furka ku tuureysaa. Waxaa leedahay igoor laaxda markay soo baxdo geerigii soo saarayay hoteelka inay aadan ayaa lagu amray. Laakiin Mahuur waxay dhahaysaa waanba isbitaalka liigu leexiyo. Isbitaalka markii lagu leexiyo waxay la kulmaysaa walaalkeed Najati. Meeshana waxaa jooga ninkii nafsad ahaay oo markaas ilaalinayay Jalaal. Najati mar buu isku dayaya inuu si dhuumaalaysa ku galo qolka lagu daaweynayay Jalaal si uu meesha ugu dilo, laakiin nafsadii booliis ayaa meesha wardiyi ka ah oo u diidayeen inay gudaha galaan, inuu gudaha galo Najati. Kadib waxaa imaaneysa Mahuur. Mahuur Najati la kulmaysa, waxaa leedahay walaal sidee tahay? Wuxuu dhahay waan caafimaad qaba, soo bax. Waxaa leedahay ma baxayo, waxaan rabaa Jalaal inaan arko xaalkiisana ogaado. Wuxuu dhahay Jalaal xaalkiisu waa daran yahay, gudahana looma ogola dadka. Waxaa leedahay waanba waan la kulmayaa. Waxay la kulmaysaa markii Jalaal saaxiibkiisii ama gacanyarihiisii nafsadkaasoo dhahayo, waxaan kuu geenayaa dhakhtarka, haddii uu kuu ogolaado waad ugalaysaa Jalaal, haddii uu kuu diidana intaad ku sugaysaan. Dhakhtarku u waday waa loo ogolaaday. Ugu dambeyn Mahuur waxay la kulmaysaa Jalaal oo suuxsan ama kooma ku jiro. Markii meesha ugu tagtana meeshay ku calaacalaysaa, ayadoo markaasi ka aad iyo aad uga murugoonayso dhibka soo gaaray Jalaal. Ninkii Najati ahay gurigu aaday, dharku iska soo bedelay uuna soo laabtay. Wuxuu markaas isku dayaya inuu walaashiisa halkan ka wado, sababtoo ah howlgal weyn ayuu isbitaalka ka qaban rabaa. Wuxuu doonayaa inuu walaalkii Sawaash amro uu dhaho Jalaal isbitaalka ku dhex dil. Laakiin Mahuur ayaaba halkan joogtay, siduu amarkaas ku bixiyaa. Markuu wuxuu ku qasban yahay Mahuur inuu wado, Mahuur buu u soo laabtay ilaa walaashiisa weeyey dhanka hooyada, uuna u naxaya guriga qoyska dad qofta kaliya uu naxariisto iyada. Markaasu uu imaanaya wuxuu leeyahay walaalay, soo bax, waad u jeedeen ninkan xaalkiisu uu culus yahay, waad u soo laabanaynaa berito. Way diidaysaa, waxay dhahaysaa walaal adiga iska bax, aniga intaan joogaya. Markuu arka madax adeegeeda ayuu soo baxayaa, wuxuu u imaanayaa Sawaash, wax walba u sheegaya. Sawaash wuxuu dhahayaa walaal, tallaabo weyn ayaad qaaday, waan ku faraxsanahay. Wuxuu dhahayaa qoyskii oo dhan waan baxriyey, darooga inay ganka ganacsadaan waan sheegay, qaybta darooga baarista ayaan u sheegay, haddeerna dhammaantood xabsigii ku jiraan. Waana inkastoo Cabdicasiis iyo wiilkiisiiba ay xiran yihiin haweenkiina lasoo fasaxay, laakiin Siciil waxaa iga hayaa in markaasi uu Jalaal nool yahay, sababtoo Cabdicasiis iyo wiilkiisi waan ka argoostay, gaar ahaan Cabdicasiis. Bal Siciilka wuxuu iga hayaa Jalaal ayaa nool, Jalaal inaan dilan rabay waan ku guul daraystay, haddeerna isbitaalku ku jiraa. Sawaash wuxuu dhahay hawshaas aniga ii day, aniga degdeg ku qabanayo. Wuxuu dirayaa haweeney oo aad iyo aad u tababaran iyo ciidan kaleeto. Wuxuu dhahayaa Jalaal ah lagu dhex dilo isbitaalka. Haweeneydii way soo baxaysaa, Mahuur oo banaanka ku murugaysan haweeneydii kalkaalisay iska soo dhigaysaa.
waxay soo aadisay qolkii uu ku jiray Jalaal, laakiin booliskii ayay ka hor istaagayaan. Waxaa lida anig intan ka shaqeeya, booliisku waxay dhahayaan, hadda dhowliba kalkaalisa halkan ka tagtay, maxaad rabtaa? Waxaa lida dii aragtid dhakhtarkan kuu geynaya, soo bax soo hubso. Booliskii wuu soo horkacaya gabadhii, qol gooni intay geysa ayaa cirbad ku duraysa askarigii. Markii halkaasi ku dishay soo baxaysa, haddana ilaa hadeer qolkii waa loo wadadii way u firaaqaysantay, si toos ayay qolka u geli kartaa. Mar alaala markii qolkii soo gasho, Jalaal ayaa indhaha kala qaaday, wuxuu arkaya mikrofoon yar oo meesha ugu xiran dhanka xabadkeeda. Halkaas ayuu ka dareemaya inay tahay naag aan kalkaalisa ahayn, balse ay howlgal kale u socoto. Cirbad ayay durrabtaa, waa cirbad sumaysan, wuu iska qabanaya isagoo weliba qaylinaya. Waxaa meesha imaanayso Mahuur. Mahuur laakiinse waa la iska kala tuuraya, sababtoo naagtan waa naag xoog badan, tababar culusna leh. Waxaa imaanaya nafsad oo ahaa gacanyarihii Jalaal, kaasoo la dagaalamay gabadha. In cabaar ah markuu la dagaalamana, cirbadii sumaysnayd ay wadatay ayuu dhuunta ka gelinayaa ama qoorta. Markuu halkaas ka gamudana, dhulkii ku dhacaysaa sidaas ay ku dhimanaysaa. Markaan Mahuur iyo nafsad waxay ku qasban yihiin inay Jalaal badbaadiyaan, maadaama nafsadiisii halis ku jirto. Isbitaalkan inay ka wadaan meel kalena geeyeen. Haddaba naagta waxaa la jirtay niman dhowr nin ayaa la jireen banaanka. Markay joogeen nimankaas banaankii joogeen, waxay dareemeen in markaasi haweeneydii ay soo daaday hooshiina ku guuldareysatay. Gudahii soo galayaan waxay arkeen iyadoo dhimatay oo cirbadii lagu duray. Ninkii Jalaal ahaana meesha laga waday ciil baa qabanayo. Waxaan dhahayn hadir maxaan su-aash ugu jawaabnaa, ninkii wuu naga fagtay. Haddaba ambalaaskii ayay soo wadaysaa. Marka ninkii oo nafsad ahaa iyo Mahuurba waxay soo badbaadiyeen Jalaal, ambalaas ayay soo saareen. Guri gooni ayay usii socdaan iyagoo wadadu ku jiraan. Baa waxaa soo wacayo Najaati oo la joogay walaalkiisii Sawaash. Ilaan waxay ogaadeen inuu ninkii baxsaday oo Jalaal la badbaadiyey, Mahuur iyo nin kaleetan ay badbaadiyeen, meeshan isbitaalkiin aysan joogin. Haddaba Najaati ayaa shirqo la sameynaya, wuxuu doonayaa inuu ogaado halka loo kaxeeyey Jalaal. Walaashiis buu wacaya, wuxuu dhahayaa walaalay waan kaa walwalay inteed joogtaa. Waxaa leedahay walaaloo halis ayaan ku jirnaa, Jalaal ayaa lasoo weeraray, isbitaalkan waan kasoo saarnay. Wuxuu dhahayaa waa kheyr haddii aad badbaadeen, hadeer inteed joogtaa, inteed ku sugan tahay. Waxaa leedahay wadadaas iyo hebel ayaan joognaa, ciwaanka waan kuusoo dirayaa, meeshii aan joognay internetka GPS-ka, meeshaan ku sugannaa iyo meeshaan usii soconana halkaas iyad ka ogaan kartaa. Wuxuu dhahay waad maadsan tahay, hadeer ayaan ku imaanayaa, anigaa idin badbaadinaya adiga iyo Jalaalba. Kadibna wuxuu u sheegayaa Sawaash, wuxuu dhahayaa fursadii u dambeysay aad Jalaal ku dili lahayd, haddaba ciidankaada tabarta yar markan yaysan qorsheyn anaga khasaaranin. Sawaash wuxuu dhahayaa aniga ayaa luguhiga ku baxay oo soo dilay Jalaal, laakiinse adiga waxaan kaa rabaa war cad. Mahuur waad ka samraysaa, sababtoo howlgalkan cid nafsad yacni qof ka soo badbaaday ma lahan Jalaal iyo dadka agtiisa ku suganba, ha noqoto Mahuur, ha noqdo qofkii kale gacan yariisi ahay ee nafsad, dhammaan waan dilayaa qof walbo isaga la joogo. Markaas wuu diidayaa Najaati, wuxuu dhahayaa Mahuur waxba ha gaarsiinin, laakiin Jalaal sida doontid ka yeel, kawgasi Mahuur inay wax gaaran ma rabi. Wuxuu dhahayaa marka Sawaash, walaaloo adiga mar walba maxaad Mahuur uga naxariisataa? Mahuur maxay qoyska kale kaga duwan tahay? Qoyskan dhammaan inaan burburino ayaan wacad ku marnay, heshiiskeenii iyo argoosigeenii aan mar hore intaanoosan aan soo wadnay, maxay tahay hadeer calool jilaaca aad bilowday? Najaati wuxuu dhahayaa Mahuur waxay galabsatay ma lahan, wax dambi ah ama qalad ah oo aniga iga geeshay ma lahan, aabbaheed ayaan cil u qabaa. Mahuur waa gabar miskiin ah oo walaashay ii jecel, kaliya way ii jeclaatay, inay ii jeclaatay oo walaalnimo iigu jeclaatay miyay qalad ku leedahay? Ma dili karo, qalbiga ii xanuunay, gabadhaas ka laaxo, laakiinse waa inaad dishaa ninkan Jalaal ah si uu markaas sirteeni u gudbinin. Sawaash wuu diidayaa, wuxuu dhahayaa Jalaal ba haddii aan dilayo Mahuur iyo wixii la jiro dhan waan soo dilayaa, walaalaba mid kala dooru, dhahayaa maanta inaan markaasi argoosageyni iyo ballanteyni aad fulisid, iyo inaad markaasi hadeer calool jilaac bilowday ood qorshihii dhan ka baxday. Markuu arko Najaati madax adeega Sawaash ayuu dhahay hayid sida doontid ka yel, Mahuur xitaa dil haddii rabtid, ord hoosha soo qabo. Sawaash wuu farxayaa. Waxaa kaloo Sawaash loo soo sheegayaa in markaasi Cabdicasiis
iyo wiilkiisi Ixsaan ay xabsi ku jiraan, xabsigii ku jiraana ciidan sawaash u leeyahay ayaa ku jiraan. Ciidankii ayuu sawaash la xiriiraya, wuxuu dhahayaa labadaas nin, haddii aad xabsi ku dhex disheen lacag intaad rabtaan ayaan idin siinayaa, cidna ha ka baqanina. Cabdicasiis iyo wiilkiisaba xabsiga ku dhex dila, cabdicasiis iyo wiilkiisa xabsiga la geliyey ayagoo markaasi xukun sugayaan. xabsiga markii la geliyo, saddex nin ayaa xabsiga ku dhibayaan, waana ciidankii sawaash oo lacag heshiis ah weyn galeen. heshiiskaasna wuxuu yahay inay dilaan cabdicasiis iyo wiilkiisaba. horta intaysan dilin ka hor way addoonsanayaan, waxay leeyihiin suuliga waynad dhaqdaan, dhulka nadiifisan, hal sariir ayaadna wada saaxanaysaan, sariirihii kale way u diidayaan. haddaba meeshaasi Ixsaan ayaa ciil ku qabanayo. cabdicasiis wuxuu leeyay wiilkaygu sabar, dulqaad, muuji, isdaji, hawshii ayay qabanayeen iyagoo ka xun. waxaana markan waa la dili rabaa, qorshe ayaa musqusha dhexdeeda ama suuliga dhexdiisii ayaa la rabaa in lagu dilo Ixsaan. marka hore Ixsaan in la dilo, kadibna cabdicasiis la dilo. cabdicasiis waxaa u imaaneysa xaaskiisii oo soo booqanayso, xaaskiisa oo warweyn soo maqashay, dilshaad ayay hoteelka kula sheekaysatay oo ah Ixsaan xaaskiisa. waxaad dhahaysaa dilshaad ayaa wax walba halkaas ka sheegayso, waxayna u sheegaysaa Firuusan oo ah cabdicasiis xaaskiisa. waxaad leedahay dhib weyn ayaa jiro, ninkayga Ixsaan daroogadan kaliya ma ahanay, qalad kale ama dembi kale oo gale ayaa jira. Firuusan oo ah cabdicasiis xaaskiisa waxay leedahay, dilshaad maxaad ku hadlaysaa, bal ii sheeg muxuu kaloo Ixsaan sameeyey. waxaad dhahaysaa Ozan ayuu dilay, saaxiibkiis Ozan ayuu gacantiisii ku dilay. Firuusan durba way fahmaysaa sababtuu Ixsaan u dilay Ozan. waxaa leedahay adiga dartaada ayuu u dilay, soo ma ahan adiga ayaa xiriir la lahaa Ozan, ninkaada ayaad qayantay, saaxiibkiis ayaad gogol dhaaf la samaysay, isagana wuu carooday, saaxiibkiis Ozan ayuu dilay. wax walbana sidan ayay ku dhaceen, toogadii iyo burcadiina rakaata ayay ka qaateen mobile ayay waxay ka duubeen muuqaal, muuqaalkaas ayayna ku rakaateeyeen oo ay dhaheen ama muuqaalkaas ayaan faafinaynaa ama daroogada shirkadaada aan ku ganacsano oo noogu xamaal diyaaradaada ha qaadan daroogada. sidaas ayaa lagu rakaatay, soo ma ahan. Firuusan markay wax walba fahanto, fag bay soo leedahay si arrinkan ugu sheegto cabdicasiis. ninkeedii cabdicasiis ayay la kulmaysaan, waxay leedahay ninkeygii xaalka sidaas ayuu jiraa ay ogow, wiilkeeda waa dilaa, wuxuu dilay saaxiibkiis Ozan, wuxuuna u dilay xaaskiisa dilshaad awgeed, maadaama uu maseeray ileen Ozan iyo dilshaad ayaa gogol dhaaf sameeyeen. laadariintii burcadii kuwii daroogada ka ganacsanayeen ayaa muuqaalka duubteen markuu dilaayey iyo markuu duugayey, xaaskiisa dilshaad ayaana la duugtay oo la aastay meydkii. haddaba muuqaalkaas ayay ku rakaateeyeen, sidaas ayuuna isaga ku ogolaaday inuu daroogadooda u dhoofiyo. haddaba xaalka waa sidaas, aniga waxaan kuula talin lahaa wiilkaada inuu dambiga dhan dushi saarto, abuu kaa tahay xitaa waan la hadlay. wuxuu dhahay sidaas ayaa fiican. cabdicasiis waa la soo diinayaa, wiilka ayaa ciqaab yar marayo, ciqaabtan waa loo qafiifinayaa maadaama la rakaateeyey. burcadii waaweyneed ayaana la baadigoobaya, wiilkaadana muddo yar ayuu xirnaanayaa oo la soo diinayaa. qorshahaas ka waran ayay dhahaysaa cabdicasiis. qorshahaas uu markaasi aada iyo aada ayuu ugu farxayaa, inkastoo wejiga uusan ka muujinaynin. waxaana dhahaya qorshahaas ayaan ku dhaqaaqayaa. dhinaca kaleetana isagii wiilkiisii xabsiga ayaa lagu dilay rabaab, ciidan ayaa lagu soo dalbadoo meesha ku dhex jiraan. haddaba gabadhii mahuur ahayd iyo Nafsad iyo Jalaal gurigii gaarka ay imaanayaan, Jalaalna wuu suuxsan yahay, ambalasti ayaa meesha lagu keenay, halkaas ayaa lagu dhabiibayaa. waxaana markaasi kusoo wajahan sawaash oo ciidan badan wata, saddex gaari ciidan ah ayuu wataa, waxaana doonaya inuu ka takluso Jalaal iyo dadka la joogo dhanba. Najatina wuu joogaa, isagana waa murugaysan yahay inkastoo mahuur la dilay maanta, wax badanna wuu difaacay, wax badan sawaash iyo mahuur wuu kala ilaaliyey. laakiin maanta sawaash ayaa furka ku tuuray, ugu dambeynna wuu ogolaaday in mahuur la dilo. haddaba wuu soo baxay sawaash, sida uu soo socdo ciwaankii oo walaalkiisii ayuu kusoo wajahan yahay. goobtii markuu imaado ayuu dhahayaa dhab ahaantii walaalkii run ayuu sheegay, ciwaankii iyo meesha adreeskuna sii waa sax. walaalkiis ayuu wacayaan, wuxuu dhahay walaal meeshii waa sax sidaad ii sheegtay weeye, meeshayna ku jiraan Jalaal, mahuur iyo waliba ninkii gacan yaraha u ahaa. haddaba waan ka taqlusaya ii ogow, mahuur iska iloo. najati wuxuu dhahayaa aniga inaan ku qiyaanay miyid u malaysay, oo mahuur si aan u badbaadiyo ciwaan been ah aan ku siinayo, go-aanka waa sidan u gaaray, mahuur inaan dilo ma rabin, laakiin adiga igu qasbo madax adeeg samaysay, sida awgeed hal qof ha dhaafin
dhammaan tad waa inaad ka taqlustaan hal qof cal cadeenna ha reebin. Wuxuu dhahay Suweysh, aniga igu halay dhammaan tad waan dilayaa, ciidankiisii ayuu amrayaa, gurigii ay iskuweerka qabanayaan ama isku hareereynayaan si markaasi hub iyo xabada loo bilaabo. Ninkii Jalaal ahay wuu soo naaxay, halkaasay daawo ugu samaysay gabadhii mahuur ahayd, saaxiibkiisuna uu la joogaa. Faashadii ay ka bedeshay meeshii dhaawacay ahayd, Jalaal mar buu soo naaxayaa, wuxuu la hadlayaa mahuur, wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, iyadana waxa leedahay sidoo kaleeto sheeko dheer ma dhex marayso. Mar buu shaaha dalbanayaa, haddana horuhu ka suuxaya wuuba jiifanayaan, ayadoo sidii loo joogo. Mahuurna ay fikiraysa iska fadhido ayaa hal mar waxaa bilaabanaysa xabado si aan caadi ahayn muraayadihii xitaa meeshii ku jireen kasoo dhex baxayso. Halkaasuu qof walba wuxuu bilaabayaa inuu shafka dhulka dhigo, gambasho iyo hubraadsasho ayaa bilaabanaysa. Kadibna ninkii ahaa Nafsad oo markaasi gacan yaro u ahaa Jalaal ayaa isagana dhankiisii dagaal ka bilaabaya inuu difaaco Jalaal iyo Mahuurba. Laakiin Jalaal wuxuu dhahay isagoo dhaawacan ayuu meesha gargurinaya xabadku ku socdaa, wuxuu la hadlayaa Nafsad, wuxuu dhahay hub ma yeela miya halkan, halkuu yeelo hubka ii sheeg, ragga aan iska dhicinay. Haddaba hubkii ayuu soo bixinayaa Nafsad, hubkii waa laba qori iyo biskoolado, sidoo kale tan rasaas ayaa meesha ku jirto. Dagaalkii ayaa bilaabanaya, halkaasaa xabada la isweerarsanayaan, adigoo Jalaal iyo saaxiibkiisii waxay ku guuleysanayaan dhowr nin inay ka taqlusaan, kuwaasoo guriga soo geli rabeen inay madaxa ka toogtaan. Meel dheer ayuuna ka daabanayaa ninkii Suweysh ahaa iyo gacan yariisii isaga la socday oo dallada u hayo, wuxuuna ka daawanay baashii weynaysada ayuu halkaas ka fiirinayaa siduu xaalka u socdo. Wuxuuna arkay ciidankiisii in kiskis loo dilaayo, markaas ayuu qorsho cusub bilaabay. Wuxuu dhahayaa nolosha ayaan ku gubayaan, guriga hareeriisa dab ha la qabadsiiyo, bensiin ha lagu shubo. Halkaasaa bensiin lagu bilbilayaa, dab ayaa la qabadsiinayaa. Jalaal oo dhaawacan, Mahuur oo cabsanaysa oo Jalaal hoosta kaga jirto, iyo ninkii Nafsad ahay oo Jalaal u dhow, saddexdoodii hubka uu ka dhammaan rabaa, rasaastii ayaa ka dhammaan rabto. Sidoo kale tanad gurigii dab ayaa qabsado lagu hareereeyey, iyagana guriga dhexdiis ayay ku jiraan, yaa badbaadin doona? Dhinaca kaleetana, Cabdicasiis iyo wiilkiisii xabsigii ku jireen, raggii ugu dambeyna waxay isdhaheen aan dilno dadkani si lacag badan aanu u helno. Dagaal ayaa halkaas ka bilaabanaya, inkastoo marka horeeta Ixsaan uu dhahayo lacagta la idin siiyey ka badan ayaan aniga idin siinayaa. Tuugadii waxay dhahayaan kaama yeelina sababtoo wax lacag aad haysatid ma lahan oo lagu soo xiray lacagtaadii hantidaadu dhan dowladda la wareegtay, waan ku dilaynaa. Suweyshna lacag badan ayuuna siinayaa. Adigoo halkaasi dagaal ayaa ka bilaabanaya Cabdicasiis naftirkiisa wiilkiisa inuu badbaadiyo isku dayaya. Isqabqabsi dheer kadib, wiilkii ahaa Ixsaan kallida ayaa mindi laga gelinayaa, halkaasaa markaas lagu dilayaa inay nafta ka bixi doonto dhiman doono ee inuu badbaadi doono lama ogo. Laakiinse Cabdicasiis oo walwalsan wiilkiisiina qabanayo, aadna loo markaasi kelida dhanka midig ama dhanka caloosha ilaa kelida mindi laga geliyeen ayay xalqadu ku dhammaanaysaa. Sidoo kale waxaa nafsadooda iyo halis ku jirtaa Jalaal, Mahuur iyo waliba saaxiibkiisii Nafsad. Ninkii guriga ayuu ku gubay Suweysh ahay, dadkan ayuu guriga ku gubay, dushi saruuna ka daabanaya. Haddii banaanka usoo baxaan oo dabkaasi kasoo badbaadaanna, madaxuu ka toogan rabaa ciidankiisii ayaa banaanka joogaan. Haddii gudaha kusii jiraanna, dabkii wuu qabsanaya, gurigii oo dhan ayaa dabkii isku wareejiyey. Dadku wixii gudaha ku jira dhanna way ku guban karaan. Xalqada meel xisala ayay ku dhammaatay, iyadoo Ixsaan oo dhiman rabo uu dhiig baxayaan. Jalaal iyo Cabdicasiisna uu qiilinaya, wuxuu leeyahay war dad ma joogamaya, halii caawiyo wiilku iga dhiman rabaa. Dhinaca kaleetana, Mahuur way cabsanaysaa, Jalaalna uu dajinaya, wuxuu leeyahay isdaji, aniga ku badbaadinaa. Jalaal ayaa fikradkeenii rabo, Nafsadna wuxuu ogaaday in rasaastii ay ka dhammaatay, ciidankeena weli banaanka ay joogaan. Banaankana uma bixi karaan, gudahana kuma jiri karaan. Xaalka wuu ku xun yahay. Meel xisala ayay ku dhammaatay xalqada 15-aad ee Turki ahaan innaba cadi ma ahan. Marjeeshil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta. Isbuuca dambe ama talaadada soo socota ayaa inoo balana xalqada 16-aad iyo waxa dhici doona haddii Jalaal uu badbaadin doono saaxiibkiisii iyo Mahuur. Haddii markaasi Cabdicasiis wiilkiisii uu badbaadin doono ama sidaas uu ku dhiman doono waan kala ogaanaynaa. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.